Soomaali waad salaamaya meel kasto dunida joogtaanba ninkii waa laaye isaaq kale qaybiyey ee gooni gooni u fariisiyey ee isagu la soo haray qayb la yidhaahdo awalaan la soo haray ayaa axaddii ciisaha u yeedhay wuxuu yidhi ciisow awdal isteed waa jabhad dagaal bayna igu soo wadaa in ay awdal iga xoreysana way rabtaa ee ha ii raacina muusow haddii horta jabhadee jirto waa adiga oo waa jabhaddii snab ee cunsurig ahayd wey awdal isteedna samaroon maahina waa ciise annagaa ka mida awdal isteed iyaga kuusoo raaci mayne annagaa hor socodna awdal isku dad baan nahay isku dan baan nahay isku ujeeddaan nahay doonni qura ayaa wada saarannahay haddaad moodayso inaanu ciise ku jirin ciise isagaa hormeedu ah filinka ha iisoo raacina iyo isku binaaxeed baan nahay waan daawannay filinkaa beri hore ayaan daawannay dibna noogu soo celin maysid haba yaraatee awdal isteed waan garab taagannahay waa soomaali soomaalinimaan ku garab taagannahay xaqoodii bay doonayaan annaguna kaayag baan doonaynaa iyo isku ujeeddaannahay iyo isku hadaf ayaan nahay soomaali magacaa soomaaliyeed baan wada aaminsannahay adiguna soomaali ma aaminsanid soomaali nacayb baa kugu jira marka ma soo raacayne awdal isteed annagaa hor soconna annagaana awdal isteeda oodina ab ka dhow cid walbana way nooga dhow yihiin idinku waad ka soo boodeen awdal waad ka soo boodeen degaan inagama dhexeeyo dal inagama dhexeeyo soomaalinimo unbaa inaga dhacaysay tiina waad ka baxdeen waxaa tiri annagu soomaaliya ma nine xabashi baan nahay amxaar baan nahaa tiri amaan idinku ogaa iminkana waxaan u maleyn amxaarkii hadduu yidhaahdo anigu heshiis iyo aqoonsi ma hayo inaad taiwan gashaan ood qaadataan jinsiyadda shiinaha inaad gashaan ayaan ka baqayna marka awdal isteed annaga wey ha u malaynaa samaroon keligee tahay laakiin waa ciise iyo samaroon intaydaanna odhan dhulka ka guura annagaalee baan annika idinka idinka raraynaa dhulka yaqa thats our positionkeegu waa clear intaydaanna odhan ka guura annagaa idinka raraynaa dhulka yaqa taa horta waa inaad sa ogaataa ta kale ciise haddaan maamulkayga wax ka siin lahaa dad aqoonlii kuma jiraan ciise intaa soomaali isdilaysa wax u baranaayo waxbarashadu waa u bilaash sida hargeysa maaha caafimaadkuna waa u bilaash cilmigaaga ilaa halka ugu dambaysaad gaadhaysa bh d waa bilaash weliba lacag baa lagu siinayaa burs baa lagu siiyaa jabuuti sidaa weysaa ula soco jabuuti waa sidaas guri kasta oo ciise ah waxaa jooga master iyo bh d intay soomaaliya isdilaysay iyagu waxay ka faa'iideen inay wax bartaan intii la isdilay oo dad wax barta weeyaan marka adigu ma qiimeyn kartid oo ma odhan karad waxba ma baran waayo standardkaaga way ka sarreeyaan way ka sarreeyaan ta kale qolooyinka reerkaaga ka socda ee gurigii madaxweynaha hor fadhiya la hadal heshiis idin dhex marayaa ma jiro adigu reer jabuuti baad ahayd dalkii ada ka tirsanayd aad ahayd baad khaayintay treason baad tahay baasaboorkii iyo warqadihii jabuuti baad leedahay waad ku soo kortood ku soo weynaatay aabbahaan uu ka shaqaysan jiray maantana dalkii baad khaayin ku tahay ood ka soo horjeeddaa ninkii wax ku taray baad ka soo horjeeddaa gacantii wax ku tartay ayaad qariintay weelkii wax lagu siiyana waad ku xaartay reergan reerkiinna ah ee halkan guriga madaxweynaha horjooga waxbaan heshiisiinaynaa iyo xaal baan bixinaynaa leh xaal laydinkama aqbalaayo toobadda marka qanjaha soo gaadha lama aqbalo magaca soomaaliyeed soo qaata oo calankii soomaaliyeed soo qaata oo istaqfirullaahi dhahada oo toobad keena markaa unbaa wadahadal la furi karaya intii ka horeyso wadahadal ma jiro waana toobad keentaan soomaalinimo u toobad keena oo soo magaca soomaaliyeed idinkoo sita calankii soomaaliyeed yimaada markaasaa laydinla hadlayaa laakiin horteed waad ku daalaysaan kuwa shan jaraa'id qabtay qaar ka mid aha oo hadlaayay oo lahaa wuu iska hadlayaa muuse biixi waxba jabuuti waa waddanka yagii waxaana local governmentka jabuuti baa ka shaqeeyeen in isagu lahaa
وقالت إن دي لوكال جوفرمنت كشقيس مدقان بات كل اللي جبوت سال لوكال جوفرمنت كوكو شقين أنو غيرسان كل شيء سوبالي لان دولة دهوسي هرقيسة كمان شقين كرو سيدي بات عدو غو شقين سال دولة دهوسي جبوت ولغو سو دورة كرا حلبانوغا نغو كرتا سو دمي ما هذي غا اسكيني دمي وي سيدي بارلمان كييغا او ايمان كرتان او بارلمان كييغا لايدي غو دورة كرا ود قدومية بارلمان غو نغو كرتان جبوت مدك تامبا سمرون با نغا كين حيغا قوة سو دوشين أنا قال دبل ستاندر نقوله ما نولا كرتان قارنا ما دحوين إسماعيل قال لي عايا قارنا وحلين إسماعيل ورال لي هاو تميه إنه دقورة هاو حيربا تميه إنه وأنا دقورة هاو حيرتان لبو وجهكم شقين كريسان وحن شاقيا وعبر أول ويان وأول لان كوحد الله بعد وهو قامنا مصبح ساقا كلو ونقع عبلا ينا إنك كوي وحا عيتبا يعني mid baa igu raad goow dawladda wad ka soo horjeedaa wal caay jirta waanu hadaan ka soo horjeedo ismaaciil waxa naga dhaxay dal waxa naga dhaxay ciida waxa naga dhaxay sacalanka waxa naga dhaxay dawladnimada waxa naga dhaxay jabuuti waxa naga dhaxay qabiilkaanahay waxa naga dhaxay elmaadeer baana intaas oo dhan baa naga dhaxaysa oo isku qabsanayna dad ay daami ka dhaxayso wada hadlayaan laakiin xumaan ma qaba anigu aniga ma caadi ka dhaxay habeen dhaar waa ninka beer gabli oo caay ismaaciil dal idin kala dhaxeeyo wadan idin kala dhaxeeyo ciid idin kala dhaxeeyo sucaalan idin kala dhaxeeyo madaxweyne kuma ah sababtaad ku caayaysaan maxay tahay soo idab darro waa bil aadamnimo waxaad ku caayaysaan idab darro wey aniga caayideeda amba dhaliisheedu waa tolnimo xumaan iyo xiqdi igama aha haddii maanta lagu soo duulo safka horaan galaya ninka garab joogsanayaana laakiin haddii laba libaa xilib dhex mara way ku murataa macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa misna waxay heshiiyaan markuu dhidaru muuqda markaa waxunoo foolxoo dhidar aan arko oo aflagaadanaya buuxka sheegay safka horaan imanaya oo garab joogsanaya ismaaciil idinkuna waa qalad inaad nala joogtaa babaqal maadaama aad soomaali diideen oydaan soomaali ba ahayn annagu de soomaali baa nahay awdal stateena waa soomaali annagaa horkacayna awdal state annaga kaarar dhulkayga intaan adigu ka guuri dhowran annaga la ku dhulkayga ka guur oo ka baxa annaga aniga madaxa awdal state ku hadlaya kuwan jabuuti jooga annaga hanu laba noo laba wajiyleynina waa laba wajiyleyaal baatiin kuwa caayina waa inikow idinkoo calankii soomaaliya sita oo magacii soomaaliya sheeganayo uu idin horsado calanka cali bordel iyo duqdan uursagu dhalay ee qaahira joogta idin ay isdaba socdaan noo yimaada oo ismaaciil u yimaada oo haddii waxay idinka galeen amba aad gar ulta u wadataan halka ugu yimaada oo gardid waa ladiida uu idin dhegaysani laakiin magaca soomaaliyeed ku yimaada soomaalinimo jacayl soomaaliyeed ku yimaada idinkoo muslina yimaada idinkoo axmaar ha imanina idinkoo taiwaana annaga shiinaha noo imanina idinkoo muslina oo soomaaliya noo yimaada oona axmaar hayn oo soomaali jacayl idinku jiro waa la aqbalayaa marka toobadda waa laga aqbalayaa laakiin iminka toobadda idinka aqbali meesha halkan haday soo dhaafto ilaahay ma aqbala layd ismaaciil intaasoo dhan baan sugayna in maalin qura iska kii qabto oo ood iska kii saaro toban sane igu qaadatay aniga oon ka dhaadhiciyo inaad soomaali cadow ku tihiin inaad ciise cadow ku tihiin inaad muslim cadow ku tihiin inaad qarannimada soomaaliyeed cadow ku tihiin inaad cid kasto soomaaliya cadow ku tihiin oo dhibaataysaan it takes me 10 years ba aniga igu qaadatay hadduu maanta ismaaciil gartay waanu ugu garab taaganahay awdal stateena waa annaga again kuwa horkacayaana waa annaga samaroon iyo ciise way midoobeen mid baanahay maanta taa buugaaga ku qoro adiguna traitor baa tahay dalkaagii aad warqadihiisa heshatay eed ku dhaartay sidaad sheegto ee abbaha ka shaqayn jiray sidaad sheegto ayaad ku tahay treason khaayin baad tahay waa in lagu gooya warrant oo lagu soo xidhaa wixii warqad jabuuti haysta ee somalilan maamulkeeda ka tirsanna waa in laga qaadaa caalanka somalilanna waa idan jabuuti la soo gelin oo la mamnuucaa oona xafiisyada la ayman oon la arag qof sitaa suuqa almarin
tolerance imagine no tolerance marka soomaali noqoto minimada soomaaliyeed iyo qaranimada soomaaliyeed iyo dawladda soomaaliyeed iyo soomaalinimada iyo muslimnimada iyo ehelnimadu waa no tolerance zero tolerance waa in sameeyaan reer Jabuuti taas aan la idin ka baxayn aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba.